أبندولها كوباد قيبت صدحات عيدك قرنك قاش على دحيه أحمد علي روح يا كرمير بلارن الله وحقيقين يا أمانك ديغان ندا كوفورتا قبل كسناك كسو مري ديغان ندا كلاه ديب قرح بيه قدود أرداشن براله يا ديغان كدار السلام أبندولها يا وحا كرمير كو هلين يي تليها هلوغلين تقيبت صدحات عبد الناصر محمد شراء damaan deegaanada ay ciidanka qaranka kormeerka ku tageen ayaa ahaa qaar nabadgelyo ah oo aanay wax dhibaato ah ka jirin masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121 maxmil moobta inda maal lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaabaad iyo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo haddaba maxmil booqo xarumaha Somtel ama dahab sheet si aad u hesho sim kaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadla